السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتنا داوتا إذا لحان تيم با هلكني وشكال تي في أنا قلنا ومحمد باشي كسو ودوادا وركا أقوى وين وركا في دنما تلفزيونكا تاليسكا عيدان كا سلوب تا سوماليا وشاقين بين أبورا النقطي إذا ما لو تشيدي حبسي قد حي مقالة مقدشة كدب قدقة واربحين تودا سو بندقاي إذا مدى السودان ملتريغا اياكو إذا مدى قرمت كدق دقا إذا رساس كوريدان ديارات لقل يحي دالكا تركيغا كلتي ورائسنا خيارتنا داوتاي مركلة آنكو بلابه تاليسكا عيدان كاسلوبتا سوماليا ايا وحا اي شاقان إنا بين أبور نغطي ورار لغفا في حبسيغا دحايا مقالة مقدشة كدب قدي هوري لو ساري او أرنتا سيوكور غلايا وصو باندغي واربحين تودا تاليا عيدان كاسلوبتا سوماليا جنرال محد عبد الرحمن ايا شاقاي إن أرنتو اي تهيميد لبين أبوري وانسل يراتون الهين وحنا جنرال كويري تي حبسيغا نوديان كوهر مرا مرك سيدن ميديها با يعني لوغا ورهلي أرماها ايقا annaga ma dhayn sanin waxaan u magacaabay gudi nin janan oo hoggaaminayo kornel ku jiraan gaashaan la sare gaashaan la dhex kabtan ku jiraan waxaan idii arintan run ii been keenay waana la haystaa bulshada waana haystaa dadkiina loo dhiibay ba cabanay dadka ehelkooda soo fiirinaayo oo kalookiyada in lacag laga qaado sheekooyin kort intaan u badanta قدب قدب عن كذا قن عنا قرحة أنا قال قدا بيني نقط خياشين كيا اللي هلايين بيني نقط سبب تمتق أنا أي أسوأ قاتن وايدين شيء جاية مهم دادن وكلو كيدي وباقشة دي واي باقشة دي اللي جوجي أنت عم بجرت سي أهلان باقشة دي أي بربعان دادن وفديه markaan baarnay arinka asiga ah ya ansarkii noqday macna inta kala beenay noqday tii raashinka tii maqaayada waxay ka sheegeen qorraxdi qorraxdu subaxii la soo bixiyaa nin jeneraal ah xabsi xukumo daahir abdullahi la dhaha banaanku keena hal saac ay banaanka fadhiyaan nus saac ay ahayd in lagu hayo hal saac looga dhigay hal saac markay fadhiyaan la xareeyaa maxabiis oodan taasay wadaagtaa إيب ساسوسن أجرين بينوي وحان سميني أقلا شغل خميس ثلاثة أربعة انتا سمع الموت كلوك يا جرت تاسنا ماشي كل مات وركي دوا ماشي كو حرينا نونو دي عاد إي شاكتين هورت وركي دي تنوى قبصد بارف صورد مركا أسلوب وحي أبا هانتهي إن لقصو أو لقرب قبطو أو دولد دولي أي وحبدا في رسو waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa laf dhabarti sida la sheegay wax badan bay mutaqaana wadankan wax ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa illaa heeliyaal rabaa ma yeelayno wax aan qaranku ogoleyn oo sharciga ogoleyn asluub ma ku dhaqmayso waa ciidanka kaliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno ugu qabiilka yar ugu fawdada yar waxa loogu yeeray mid ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa ee soo saaray khamriga ama daroogada calaqa ah ayaa la sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee magaalada Muqdisho ay ku burburiyeen halkaasii dadku ay ku sameeyeen kadibna halkaas waxaa kormeer ku tagay xilli dambe gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha maamulka gobolka waxaana ay sheegay intaas ay tahay in ay ka go'an tahay maamulka gobolka Banaadir in la soo afjaro waxa loogu yeeray daroogada oo ku badanaysa magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir madale ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay runtii xumaanta hadii aan la wada dagaalamin fasaadku waa nagu xoogaysanaya kulligeena mas'uuliyad ay naga wada saaran waxa waaye waa markii saddexaad oo aan nimidna deegaanka gubadley anagoo kula dagaalamayno barnaamijyadaasi oo calaqa xashiishka iyo fasaadka daroogada oo dhanba marka waa ku maasan yihiin hay-adaha amniga maamulka degmada iyo kulligood degmooyinka ka wada qayb qaadanaya howlahan waa uga mahadcelinaynaa
خاصة وحادة عانتا لغو هايا لابا بابور أي عانتا كودغان لابا بابور بهدي إلا إرادو يكوي علاقة كرين هاي دادك إسكالا هاينا ونورشا مغاية دودا أي غانا بادة بقل دونا وانا لصواق بنا إن شاء الله. إذا مدى ملتاريك دالك السودان وحايكو أدين إذا مدى كلاين لإذا قرمت كدقدقا أما RSF إلى رساس كوريدين ديارة لغلة يحي ودن كا تركيا أرنتا سوحا حقيقي إن ديارة دا سيلا بارتي المعميات سلي وزارة دا مراها ديبادة ودن كا تركيا. إذا مدى السودان أياكو إذا يكوح دا إسكسو ورشيدان رابط سبورت فوس ليرادو RSF إن رساس كفران ديارة لغلة يحي دالك تركيا أو كسو دقيسي قرون كوادي سيدينا دولات كمقالة دا خرطوم. وزارة أرمها الدبادة تركيا أيها حقيقي سي إن ديارة أي سوري ديان هوب يارير بس واحد شاقين إيسان جين واحد داوع وينا وديارة سي بقولي سودان أي غاري بلسو هادا لضي اعتريه طبعا يقف أيها لغو ديلي دقال لواه مالموت سعودية وتضبات كان كدع عاصمة دو قبلات كسودان دارفور سيدا أي شاقين أروك دقاتير تدالكاسي أروك شقالها أيها سنين تي تلالدي ديوان قليه أفر يتضبات النماشاء مقالة الغنية ليرادو يو انتا قد لأيني ولي أودين إن لحقيتيو تلالة رسميقة كود ما تأسبوعيو دي لسودا في نسرين ألسيام أو دقن خرطوما ياشتغي إن كستو حبت جوجين تيو قدن بيسي أي بربورتي دو قيموهن أي ولي سي سعودة مي او دو قريقي سو مقلا يارساس حوغانو لادك سنيو دقانة بدن أو بلوغي دقالات وكرد عينا يا نغضي كوا كحس اللون سيدي هوري hadda ma oran karno xabad joojin guud ahaan ayaa hargashay ayuu yiri laakiin waxa uu muqataa in dagaalku mar walba uu qarxi karayo hay'adaha samafalka ee dhaqaatiirta xuduud lahayn ee MSF ayaa sheegtay in dhaqaatiirtu ay la daalaa dhacayaan qulqulka dadka dhaawaca ee ku sugan magaalooyinka gaar ahaan xarunta gobolka ee waqooyiga Darfur xaaladu aad iyo aad ayay u adag tahay ayuu yiri isku duwaha mashruuca MSF maxamed jibriil soo intaas uu ku daray in cisbitaalada halkaas ku yaala la gaarsiiyay 410 bukaan dhaawac halis qaba biyo ma jiraan sidoo kale koronto ma jirto ayuu gabriel ku sheegay muqaal waa soo banigtay MSF waxana uu muujiyay in bukaanada qaybtooda xaaladoodu adag tahay Sudan ee RSF la yiraahdo ayaa toogtay diyaarad laga leeyahay Turkiga taasoo dadkeeda buleysay doonaysa in dadka qaado garoonka diyaaradaha ee Wadi Sayidna taas oo la sheegay inay tahay meel ka baxsan Khartoum taasoo dhaawacyada nidaamka saxayda shidaalka sida ay sheegtay ciidamada Sudan diyaarada C-120 ayaa si nabad ah ku degtay waxana hadda lagu wadaa in la hagaajiyo ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xaqiijisay weerarka diyaaradooda loo geystay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maalintii saddexaad baajiyay ka qaybgalka ololihiisa doorashada taasoo farta ku fiiqaysa xaaladda madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maalintii saddexaad baajiyay soo baxyada doorashada kadib markuu la xanuunsaday wax ay saraakiishu ku tilmaameen caabuq xiidmaha. Erdogan waxa uu diyaarinayaa mar saddexaad oo madaxtinimo ah doorashada Turkiga ee loo madlan yahay inay qabsoonto 14ka May ee soo socota. Waxaa lagu wadaa inuu ka soo muuqdo buundada furitaankeeda iyo isu soo baxyo siyaasadeed oo ka dhacay koonfurta magaalada Adana laakiin jadwalkiisa ayaa la beddelay Jimcihii isagoo muujinaysa inuu ka qaybgalayo xafladda furitaanka isagoo adeegsanaya xiriiryaha muuqaalka. Erdogan ayaa xanuunsaday intii lagu guda jiray walaysi uu talaadadii siiyay TV-ga. Waxaa wasiirka caafimaadku uu sheegay mar dambe in infection caloosha uu soo wajahay madaxweynaha. Isku soo baxyadii doorashada ee la qorsheeyay Arbacadii iyo Khamiistii ayaa la baajiyay. Waxa uu muuqday mid xanuun ka muuqda markii uu furayay warshadda tabarta nuclearka oo muuqaal ah. Markii ugu horreysay uu ka soo muuqdo fagaaratan iyo markii uu xanuunsaday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Saraakiisha kale waxay doonayeen inay meesha ka saaraan walaaca laga qabo caafimaadka hoggaamiyaha 96 jirka ka hor doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee bisha soo socota. Codbixintii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in wax yar uu hoggaanka u hayo ninka uu kula tartamayo madaxtinimada waddankaasi. Erdogan ayaana dadka ku soo jeetay ballanqaadyo afara oo uu jeediyey inuu qabanayo haddii dib loo doorto. Erdogan ayaa qalin mindhicireedka lagu sameeyey 2011-kii Turkiga ayaa ka soo waxaana isagoo Turkiga soo xukumayay 2013-dii oo markii ugu horeysay
حنون سيداس مدحوينه وقباغدو ميلا مهيما وصوفو تارو شانتي سنة قدن بيسي صدن يا صدح قف ايا كدن تي ويرر لغو قاضي حرون عيدا مدى بوركينا فاسا كل يهين قلبات كدالكاسي ويرر لغو قاضي حرا عيدا او كتا لباريغا بوركينا فاسو يا لغو ديلي صدن يا صدح اسكري لبيه طوان كانان اوا لغو داو عاي ربشديه قدن بيه كد عاي دالكاسي كويا لقلبات كافريكا اسكرت ايا لشغي لغو دوميه كورين تان للاينين ايا شامركي دمالكاسي وحا قاري عيدا ما قرمدا oo xarooyinka la kasoo baxay si ay ugu gurmadaan xerada la weeraray ciidamada Burkina Faso ayaa la dagaalamay falaagooyin tan iyo sanadkii 2015kii in ka badan 10 kun oo rayid ah iyo xubno ka tirsan ciidamada amaanka ayaa dhintay sida lagu sheegay qiyaasaha halka ugu yaraan 2 milyan oo qof ay guryahooda ka caareen saddex meelood meel dadka ayaa ka baxsanaya gacanta dawladda rabshadaha socda ayaa arag ka dhaliyay ciidamada dhexda taasoo sii horeysay laba afgamiyo sanadkii hore oo horseeday in hoggaamiyaha hadda kabtan Ibrahim Tororo uu xukunka fuulo bishii September waxa uu ballan qaaday inuu dib u soo qabsan doono dhulkii lumay oo jabhaduhu qabsadeen balse weerarada ka dhanka ciidamada amaanka ee dadka rayidka ayaa sii xumaaday tan iyo bilowgii sanadkan waxa la sheegay 100 qof ay ku dhinteen Tororo waxa uu sheegay inay ka go'an tahay qorshaha maamulkii hore ee militariga ahaa in doorashada dowladda lagu qabto sanadka 2024ka rabshadahan ugu dambeeyay ayaa imaanaya iyadoo ciidamada qalabka sida lagu eedeeyay inay si ula kac ah oo aan kala sooc lahayn ay u laayeen dad shacab ah xilli ay ku guda jireen hawlgallada ka dhanka kuwa ay ugu yeeraan nabadiidka war qoraal ah oo soo saaray wasiirka isgaarsiinta Jean Emmanuel ayuu ku sheegay walaac gaar ah oo ku saabsan warbixinada dilalka xaaladaha ee wali cakiran waxay cambaareysay dawladda oo yiri weerarada wuxuushnimada ah ee loo geysanayo saldhigyada ciidamada iyo dadka rayidka dalka Burkina Faso waxa in dawalaba uu la baxay degay qalaaso dhinaca amaan darada kadib amaanka iyo siyaasada dalkaasi oo aan caga badan ku taagnayn xeertana daawataay guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa war iyo wacaal waxa caalamka inay ka haynay aniga maxaad baashiyahay idin waramayaa aniga asxaabti warkayga la qayb gashay warka xigeenta ku kulmayno amaan Allah.